daraawiishiin ay maanta inagu dabaaldegto waa garteed waxaa soo dhanay xukuumadda ugu wacan siday gacanta ugu soo dhigtaa gobolkii sool mar labaad way adagtay. Idinkuna waxaan leeyahay dee waad hesheen maalintiiniye dhaansi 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 naga dul furta waxaa soo dhanaa lagu xukuumadda dhakada u saarayna dadku rabidya ma aha askarta meesha miyaad ku lahayn dagaal dambuun baa ka dhacaya eesh maxaanu faaidnay imi wallaahi wabillaahi watallaahi in caqligan aad xukuumadda ku shaqaynaysa iyadoo xanjaaray ku shaqaynaysa iminka.